doodan gaarka ah oo ku saabsaneed dhibaatada ay leedahay qabyaalada arimaha ku xeeran ee baryahan ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho iyo saameynta uu ku yeeshay dadka iyo dalka ayaa waxaa soo qabanqaabiyay xafiiska arimaha bulshada ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dooda ayaa si qoto dheer loogu la fagaray arimaha la xiriira mowduuca laga doodayay waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir ku xigeenka wasaaradda diinta iyo ooqaafta la taliyaha madaxweynaha ee arimaha bulshada culimaauddin gudoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta qaranka iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada dooda ayaa diiradda lagu saaray sidii looga gudbi lahaa arintan wacyigelin loogu sameyn lahaa dadka hadda lagu abuurayo qabyaalada mas'uuliyiinta ka qayb galay doodan ayaa sheegay in ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin doonaya in ay qallaaso geliyaan dowladnimada iyo horumarka uu ku tilaabsaday dalka duniyo carshaan oo ka socotay bulshada raydka yuusuf diiriye gudoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta iyo shariif faadir cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada ayaa ugu horeyn ka hadlay dhibaatada qabyaalada arintan oo hadda soo food caddaatay waxay inta badan xooggeeda uu ka imaaday cayaarihii gobollada waagii horena cayaaraha waxay ahaan jirtay magaalada waxaa lagu sifeyn jiray qabiil ma jiri jirin waxaa sifaha la qaadan jiray waxa meeshaas ka baxo ayaa lagu faani jiray social mediyihii waxa waaye politishankii ayaa wuxuu markii horeba tartan wuxuu ku galayaa qabiil qabiilkii ku waxaynaya hantisi uu abuuro dagaalkii uu ka faa'iidaysanaa meeshii hortii lagu liidarka lagu eedeen jiray war colba ma dhicina seen lacag ku helnaa yaa hadda siyaasigii si uu lacag iyo magac ku helo wuxuu adeegsanayaa social mediyihii iyo dhallinyarada siyaasiyiin waa la abaabulayaa gabdhaha iyo wiilasha waa laga dambeeyaa arrintaas waa arrin hadda aada iyo aada u soo shaabaxday social mediyihii bay ka soo baxday xildhibaanadii bay ka soo baxday yacnii dadkii waxaa ka muuqda maanta heer aan weli soomaali qabiil aysan gaarin heerkii ugu hooseeyey inaan maanta aan marayno marka arrintaas saad u sheegtayba waa arrin aada iyo aada maaragtay u soo shaabaxday meeshii laga rabay baarlamaanka ama dowladda inay iyadu arrimahaas kale wax ka qabato meeshii wuxuu ka soo bilowmay markii horeba xildhibaanadii ayaa bahashii isku soo laba kaceliyey marka ciyaal waaray soo gaadhay waa ka timi marka bulshadii magaaladoo dhan ayay qabsatay saad ogtahayna xamar meesha keli ah ee ka badqabta qabiilka ayahay oo soomaalidu meesha isugu imanaysay aan cidna laga sheegin inay ahayd marka maanta arrintaasi waxay maraysaa meesha ugu sarreysay daama aan ognahay wadamada afrika oo qabiilka dhulka la galo oo ka mid ah angola burundi rwanda maantana ay yihiin wadamada hormaray oo qabiilka iska dhiga oo midoobay annagana waxaan rabnaa dhallinyaradii iyo wiilishii maanta waa la soconaa magaalada waxa ka socdo inay fiiriyaan 30 sano waxaan ku jirnay oo maanta ay ku daydaan adduunka horumarka ka socdo iyo wadamadii angola 30 sano dagaalku ku jirtay inaan ka shaqayno midnimada soomaaliya iyo walaaltinimada inaan ka shaqayno waa muhiim insha allahu tacaala waxaana leeyahay ha lagu daydo adduunka horumarka ka socdo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada xaliimo culiso sheekh cali wajiis iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta shariif sayid cali ayaa ka hadlay sida looga hortegi karo qabyaalada iyo falalka la xiriira aniga ahaan xal waxaan u arkaa gobolka banaadir ha noqdo wasaaradda awqaafta iyo diintan hadda way nala joogaan civil society-ga waa nala joogaan waagii hore siday dunya ka dhawaajisay ciyaaraha gobollada waxay ahaan jireen isdhexgalka bulshada abuuri jireen hadda waa la qabyaaladay marka waagaasna waxay ahayd xataa dhallinyarada imaanaysay ee ciyaaraha gobollada u imaan jirtay guryaheenaa la keeni jiray si ay isu bartaan guryaha dadka joogo iyo wiilka kismaayo ka yimiday wiilka boosaase ka yimiday wiilka celeer ka yimiday wiilka ka yimida baydhabo markay guryihii loo qaybiyo meeshaas waxaa ka imaanaya isdhexgalka bulshada maanta bulshadeenu waxay u baahan tahay dhallinyaradeenu waxay u baahan yihiin isdhexgal barnaamijyo loo abuuro gobolka banaadir koo wasaaradda warfaafinta waa ogtaa wasaaradda warfaafinta waxaa la sameyn jiray barnaamijyo kadis la yidhaahdo waxaa jiray heesaa hiirgale tartanka qur-aanka wasaaradda awqaafta kama maqnayn iyadana tartanka qur-aanku ciyaalka loo sameynayo marka haddana waa la sameeyaa laakiin waxaa aniga aaminsanahay haddii mar isdhexgal bulsho laga shaqeeyo gobolka banaadir ba ha noo ahaato hooyada iyo maamulkaas lahayd in la soo celiyo
ما أنت هلك نبي نقول عليه صلى الله عليه وسلم كوني أفرب القار أي مرة يساهو ما أنت قبيال الدنيا مياه برعت كده الله برينا نقول قرنه إلا بعدين كبد جونا ورسقتها وقرنا إلا يردك واي وفخصنا هاي سدها قابل لوح الكرا يوسف وأدن سوكوبو مركور وعيقلين آد بحسن وأخر عصنا يوسف إن شاء الله علم دوانا بالله دوانان محاضرين هذا الندوة دانو آدي مهم أتاي حل قال إنه صوب بيجو إن مركا ندوات كان لسيه وضو شرح لسيه وضو علم محاضرين كان لقان خطبين كجمع هذا وزارة وقافة الدين تبدوحين كوافرياها اللي يرى علم هذا لما نلوجي دي أنا وخطبة دان كجرا وغادنا هنا تسقط بواي قضب كلبات وإن مشروع حير العقاب ذنوبتان حال قضاء نبي وحيو صلى الله عليه وسلم قبيلة من قال له تحلق الدين دين تحيره يسابوني ساكن تمي حيرتا لكن دين تحيرتا قبيلة ذلك وحبك هرم ما يان هالدين ما أنت قبيلة ده روعة كان صنع سيس عضو مركز دم فيري وحيكون فلان كليه إن حبضوا بالله بتكليه هالدين لبح عنق إسدلان يقوها بروعة كان يسكت دلاية بس فبلا رين نقكرتا يعني لما فوضى يسكر يذا بلا رين بلا بكرتا مره دي بلا بتنو وسيس عنيسا وحي قاري سدوا لدي إن إسلام يسوع إذا ما ديد حتى قبيلة اللي حق اللي يقلف توضى ومركز دم حتى عيدن كماش كبحه سيد هرب نقول هذا مركز وحان مركز لا النهاية يلا فوضى يسنن دولتنا وحقق أن سيد خوارت الولد قال ماي إن قبيلة الولد قال هذا وحان أقولنا هاي كوي سوشيال ميديا بريها محل لا يفيدنا ذا كوا ذا قصوى ذي أشها إن توضى بدن إن قعنت دولة يكون جيران مركز دت كان دت وحال كورنا حي ليه المينة كسن حملها dad kan yareer oo maxaan lahay ilmaha ah maxaan lahay korkoodan bay maxaan lahay ciqaab may ka cabsadaan dadka maskaxdooda in la bedelo loo baahan yahay oo la qanciyo wax loo sheego taa maxaa ka qaba kartaa maxkamadan maxaan lahay taas in maxaan lahay wax been oo ay iska bedeli doonaan oo qaar badan ay saa maxaan lahay ugu laaban doonaan waa aaminsanahay tan kale wasaaradda waqafta ilmahdiid iyo culimada Soomaaliyeed iyo dhamaan oo isku duuban wacyi gelinta qabyaa maxaan lahay in bulshada laga wacyi geliyo قبيلة حماتة هذا سيد هذا شعري وديس وتلمامة النبي صلى الله عليه وسلم عليه دعوها فإنها ممتنة محل لها كتاجة وقرنة سكباف مركة وح قرنة محل لها إن قبلية لو استعمال وحقات وقاب درموي مركة ذاتك سياسيين تأ ودن كان محل لها يرجد كله أم هذا كراس تقفني وحان وباقينا إن كشقيان ودن كان هور مركز ودن كان مناقص كشقيان ودن كان وحان كقولي سنكرنا marka danta guud aan wada horumarin danta guud aan ka wada shaqeyn ayaan guuleysan karnaa laakiin qof walba aniga kaligeega guuleysanahay qof kaligiis guuleysan kara dukaan mashiin manager marka in danta guud laga shaqeeyo maxaan lahayn meelaha dawladda waxyaabaha maxaan lahayn danta guud oo public service ka oo bulshada ka dhaxay in maxaan lahayn dawladda loo daayo looga dambeeyo maxkamadda waxyaabaha maxaan lahayn xukuumaan xukuumadaasna sidooda ay ku fulaan ugu dambeyn la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Xaliima Culuso oo xafiiskeedu uu soo agaasimay doodan ayaa soo xirtay barnaamijkan qabiil in la isku aqoonsado horta waa xaq qofna ma jecelo in qabiilkiisa wax loo geysto qofka kalena ma jecelo inuu qabiilkiisa wax geysto laakiin waxaan dareemaynaa ayaamaha inay soo bixeen waxyaabo yar yar ee qabiilkii lagu bunbuninayo ay socdaan marka alxamdulillaah shukr rabbil caalamiin dawladdan gacan weyn ay ka geysatay dhalinyaradii yaryareedna waxaan hadda ugu baaqaynaa isdhexgalka bulshada in laga shaqeeyo wacyigelin xoog leh loo qaato oo aan qabanno taasna marka alxamdulillaah shukr rabbil caalamiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay ayagay wada joogeen doodaaneeto civil society-gii ay noogala joogtay dunida ay noogala joogay culimowdiinka ay laba sheekh nala joogeen sheekh Shariif Adil iyo sheekh Al-Wajis wasiirkii oo wasiir kuxigeenkii wasaaradda waqafta ee diinta wasiir Shariif Saalax aad iyo aad ugu mahadsanayeen iyo shaal wajis waxaan leeyahay marka waxaan u maleynayaa maanta wixii aan u baahneen in la ogaado laga hadlo inaan ka wada hadalno Zakariya Ahmed Muuse TV ga shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.